madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland mudane maxamuud sayid aadan ayaa maanta daafuray mashruuca wacyigelinta nabadgelyada iyo horumarka kaas oo soo bandhigtay hay'adda GSAF kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir xildhibaano wakiil ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Aways Maxamed Xuseen iyo wasiirka wasaaradda haweenka Cadir Ismaaciil Cabdullaahi oo si wada jir ah munaasabadda uga hadlay ayaa soo dhaweeyay mashruucan wasaaradda qorsheyntaana oo wakiil hooshaasna waan sameyn doonaa mashruucan marku dhamaado miisaana idin saareyna implementing partnerska waxaad qabateen caqabada jirtay sida oo la shaqeeyeen dawladda ugu dambeyntii waxa coordinationka oo runtii team adag ay wada joogan in la qabto bil afar saddex bilood in la iska wareysto la isku imaado war maxaa noo qabsoomin ayadana waa ka wada shaqeyn doonaa waxaan soo dhaweeyneynaa mashruucan waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo quruxsan inuu ku fulo laakiin waa barnaamij aad u fiican waaye dadka waxaa loo sheegay wax qaldan oo aada u ruqaab daran wadda waa la qalday in hadda la soo celiyo oo laga qaybgeliyo culimmadii laga qaybgeliyo dhalinyaradii iyo haweenkii sidii maaragtay dhibaatooyinka dhacaya looga hortegi lahaa aadaan u soo dhaweyneynaa barnaamijkaana uu fiican yahay hay-adaha ka shaqeynayana annaga solo waxaan la leenahay wada shaqeyn fiican aan naga dhexayso ka wasaarad ahaan marka aadaan ugu faraxsannahay soo dhawaada wasaaradda waxay haystaa xafiisaheedii waxay haysataa shaqaalaheedii waxay haysataa gawaaradeedii amnigeeda haystaa waxyaabahaas kulli keli waxaa waaye mashruucan aa qaadanay lasoo qaaday wasaaradda ha lagu wareejiyey ama xarunta dowladda sida aheedna ha loo qabto iyadoo aan laga rabin administration cost oo tiro badan saas darteeda marka anna maanta halkan waxaan ka sheegayaa in markas laga shaqeeyo xoojinta horumarinta dhisinta xafiisyada dowladda halkii laga dhisi lahaa local enjoys liban cabdi cali oo ah wakiil ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in barnaamijkan looga faa'iideyn doono dadka u nugul in afkaarahooda la weeciyo waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo anoo ka wakiil ah xafiiska ra'iisul wasaaraha unitkiisa qaabilsan la dagaalanka fikirka xagjirka ah barnaamijkan muhiimka ah ee bulshada looga wacyigelinayo arrimaha la xiriira fikirka xagjirka ah oo dabcan sidaad ka warhayso muddo aada u badan waddankeena kusoo faafayay kooxaha argagixisada ah fasiraadaha khaldan ee ay ka bixiyeen islaamka barnaamijkan oo ay fulinayso hay-addan ama NGO-gan localka ah ee solo ayna fangaraynayso ama dhaqaalaha ku baxay ay bixinayso hay-adda GSERF ee arrimahan qaabilsan waxaan rajaynaa in Kismaayo iyo deegaanada iyo maxaan ku yidhahdaa xaafadaha kala duwan ee ku dhow iyo dadka nugul ee u nugul in afkaarahooda la weeciyo ama si khaldan loo marin habaabiyo inay ka faa'iideysan doonaan haddii la yiraahdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland mudane maxamuud sayid aadan oo daafuray mashruucan ayaa tilmaamay in uu kusoo beegmay xilli loo baahnaa marka waxaan marka dhammaantanna iska kaashanaynaa inaan arrintan iskugu tagno oo gacanta ciidamada gacan la mid ah oo tana ka xoog badan oo ka ballaarani dadka fikirka xun lagu shubay aan fikir wanaagsan u gudbinno deegaan kasta oo hadda dib loo xoreeyana wacyigelinta laga bilaabo oo la yidhaahdo sanado waxaan la noodeen in khalad bay ahaayeen fikirka ka gudbo kana ka salimsan oo ka wanaagsan deegaanada xortoon gacanta ku haynana si fikirka looga ciribtiro asna waqti la geliyo ugu dambeyntii xigmadda oo dhan waa hadasheen qof walba oo hadlayna talada wax buu ku biiriyey markaan aragnay qorshaha hay-adda caalamiga ay wadato iyo kuweenna maxalliga ah marka waxaa sharafii ah inaan idhaahdo maanta 8:20 tahay bishii koowaad 2023 qorshahan ama mashruucan isbiig lagu soo kaabiyey waa inoo furan yahay soo dhawaada Leelo Cumar Cabdullaahi Jubaland TV Kismaayo